kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaha subscribe share gombeelka furo daawo wararka ugu dambeeyay waa subaxnimo khamiis ah qodobba xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog siyaasiga cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo weerar culus ku qaaday dowladda filla soomaaliya islamarkaasina aada u bahdilay madaxweyne farmaajo siyaasi cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame oo khudbad ka jeediyey munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 1 luulyo oo abin hore lagu ka dhacday magaalada muqdisho ayaa weerar afka ah ku qaaday filla soomaaliya cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame ayaa sheegay in hoggaanka dowladda federaalka ahi ee soomaaliya ay ku dayadaan ayuu yidhi ama ay ku daysadaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed islamarkaasina ay qaadaan tallaabooyinka uu qaado sida uu hadalka u dhigay sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in buugga ay filla soomaaliya ay wax ka fiiriso laga soo minguuriyey magaalada Adisaba ee dalkaasi Itoobiya hogaamiyaha xisbiga wadajir mucaaradka culus ahna musharax madaxweyne ayaa sidoo kale si kaftan ah ugu hadlay xariga jawar maxamed oo ah hogaamiyaha mucaaradka oo shalay lagu xiray adisaba wuxuuna tilmaamay in nin saaxiibkiisa ahi uu soo wacay kuna yiri is-ilaali islamarkaasina adiga ayay filla soomaaliya ku xiri rabtaa buugga filla soomaaliya wax ka fiiriso waxaa laga soo minguuriyey ayuu yiri adisaba nin ayaa maanta isoo wacay oo ka mid ah dadka arrimaha geeska afrika aada ula socdo markaasuu yiri ninkii jawar maxamed ahaa in la xiray ma maqashay jawar waa nin hogaamiye mucaarad itoobiya ku ah markaasaan ku iri haa waan arkay adiga lagu soo socdaa is-ilaali ayuu dhahay maxaa yeelay Abiy Axmed hadduu xiray ninkii kasoo horjeeday filla soomaaliya shaqo kale ma qabanayso dadka kasoo horjeedo ayay xiraysaa meeshaas laga soo qaataa ayuu yiri tilmaamaha ee hala isjiro waxa uu yiri marka ha layga warqabo yaan mar labaad la isgaadina ayuu yiri cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si kaftan uu yiri inta badan hogaamiyaha xisbiga wadajir oo si weyn iskugu hayaan filla soomaaliya siyaasadda eedeymo culusna u jeediya madaxda dowladda dhexe isaga oo si aad a u naqdiya tallaabada ay qaadaan gaar ahaan arrimaha doorashada 2020-2021 iyo amniga si kastaba ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa baraha bulshada aada caan uga islamarkaasina wax kasta ay filla soomaaliya ka hadasho tilaab kasta ay qaadabo jawaab ka bixiyo islamarkaasina faallo ka bixiyo si kastaba ahaatee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame mucaarada islamarkaasina musharax u taagan xilka madaxtinimada 2021 dhinaca kale axmed madoobe oo hal arrin ugu digay madaxweyne farmaajo islamarkaasina fariin culus soo diray madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed axmed madoobe oo ka hadlay munaasabadda lagu xusayay 1 luulyo oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021 axmed madoobe ayaa sheegay in warbixintii ay soo bandhigtay xaliima yarey ay muujinaysa in aysan u diyaarsanayn qabashada doorashooyinka xor iyo xalaal ahi sidoo kale wuxuu uga digay dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo inay samaysato muddo kororsi hor leh isaga oo tilmaamay inay ka dhalan karto fowdo siyaasadeed iyo qallaaso xooggan ayuu yiri haddii sida maanta wax u jiraan oo aan sidii shalay lagu kala wareegay aan lagu kala wareegaynin ayuu yiri inay dhibaatada sii soconayso ayaan u arkaa madaxweyne axmed madoobe ayaa yiri sidoo kale wuxuu fariin culus u diray baarlamaanka soomaaliya uu ka dalbaday inuu garto waajibaadka shaqo ee saaran si looga hortago xasilooni darrada siyaasadeed baarlamaanka soomaaliya waxaa shardi ah inuu garto shaqada uu leeyahay xeer dejinta ma ahan shaqada uu leeyahay midda fulinta iyo waxyaabaha uu maanta ku dhaqmayo dalka xasiloonidiisa waxay ku jirtaa ayuu yiri waa dastuurka uu qoray in lagu dhaqmo ayuu yiri mar kale axmed madoobe dhanka kale madaxweynaha jubbaland axmed islaam axmed madoobe ayaa khudbadiisii kaga hadlay matalaadda gobolka banaadir isagoo shaaciyey in hadda qaabka ay wax u socdaan la isaga horkeenayo shacabka soomaaliyeed ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xarbiiqay inay muhiim tahay in la qeexo maqaamka muqdisho sidoo kalena matalaadda sax ah la siiyo shacabka ku dhaqan caasimadda dalka ee soomaaliya muqdisho waa caasimadda qaranka waxaana in badan ku dadaalnay ayuu yiri in la qeexo maqaamka caasimadda iyo in la siiyo matalaad shacabka ku dhaqan waxay caasimaddu u baahan tahay in ay hesho waxa ay u qalanto mana aha in aan la dooranin madaxda matasho oo mar walba loo soo magacaabo duqa magaalada in weji qabiileed loo sameeyo su-aasha matalaadda caasimadda waa arrin iska hor keenaysa shacabka soomaaliyeed waxaa la isku hayo waa in arrinkan loo maro waddada saxda ah iyada oo la xisaabtamayo la ixtiraamayo dastuurka dalka u degsan ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan golaha shacabka uu meel mariyay xeedka matalaadda gobolka banaadir ee aqalka sare ee ku yeelan doonaan 13 xubnood
فلقد ترى أه أولاق قرين نبض إن الله الإسلام مركزنا لغو تلمامي إن بلل قحوغن أي دلك كهايان كوحدة بلل قدر نبض إن الله الأوسي شرعي درا أه أبدالي مقعد الدولة الصومالي الإسلام مركزنا وحوالي باكو أستيي أما كشابدي نبض إن الله حسبيغن نبض إن الله الأهوري لغو إيديي إن أي كتومتو شروع ضد دلك أدكسن بللوقة يشيغة شو وحقبك الدولة ديه دولة ديه كهري أيات تضباك حرية دا صومالية سو كرديسي إن مقعية أستان تي خرنك وبدشي ميد كوح غار أهي تسالة أهان حرومها أي حريقة كجرين وحي كو قرين دولة دا النبض إيه نلول إيه دونا بوسك لغا ساري مقع الدولة دا صومالية دو أستان أو أه مدن مدى إيه ودى جيرك قود شعبك صومالية دمان سياسيين تا محافظك إيه معارضك وحي كآموسين إن دولة دا سومالية أي إسلحي سيني سو كوح غار أهي أو لمقع بحرين نبض ينولل حسبيغ النبض ينولل سؤالها لو باهن يهي إني كجوابان أيا أحمد داما مقع سومالية أي كبدل النبض ينولل إلا أفر قضب أيا لوكال ساري لمبركو حسبيغ النبض ينولل هلغن كي حرن مدى محو كلها وا أيغا كفانيا إني إسوغو ييران دولة دا سومالية لبا حسبيغ النبض ينول دقالها اي كردسين حرمها الدن تقود سيدة تياتر كان مدحف كقرن كان ممد جيب كودا كبيحيين با مسوا مد اي شعبك صوماليين كتب الرعين عن شور اي يبوه با وا اياغا كفان ايا بوررك ان اي كو قران دولد صوماليين اي مهمد اهد لكن بوررك دمان وحي كودا قران دولد النبض ينول او معنه هيدا تهي دولد دي صوماليين ايا وحالو بدلي دولد النبض ينول تدا حسبيغ النبض ينول ما وحي انقلاشك هيستان شعبك اما بارلمانك صوماليين ان اي بدلان مقع دولد صوماليا لونا بدلو مقع دولد النبض ينول افر حسبيغ النبض ينول ان اي بدلان مقع دولد صوماليين كنا بدلان دولد النبض ينول سيدو اسامين ايا شرقيغا ادكسان دلك سو كما موقتا ان ان لو سنين دولد نمضا او كوحقار اي قبصتي وحي كسو هرجيدا اما آلا دعسانين اي بحق اي حقوق بالدولد كلهين طلو محي شعبك عن شور اوغا قادان هدي اي سن ربين صومالي نمضا وحا وحلا ليابو اهمال والبا ان اسو جوغنو كتومشاد شروع دا دلك لغو تومان ايو ايو ان لدالان تالو مد نمضا قود اهان شعبك صوماليين ايادو لغا رادين ايو دانا سياسي دي سلمر كاسين شعبكي صوماليين سياسيين تمام القوالدي دا دمان في اللا صوماليا دب يباسين اي اسو دا يهين حسبيغ النبض اي نولو الهدي او ربا انو اسحيسي وحا افرناد اساقو عن شورتا دلك استعمالين اما آنكو قنبان برنامج كيس حلقان دل كاغا كردسو ان او فليو مشاريع او غار اهي مركي لفورا ينا او كو قرطو وحا هدقي لسي دسمهاني حسبيغ النبض ينال ساس ايا او ناكسانيد ايا واربحنت لغو يري مركاس وحاي حق وليهين اني موجيان وحقبت كودا بلسا ان عشور تا شعب كالوغا قادو مقع الدولة دا صوماليات ايا يبوه مال ايا حبا اي شعبك بحيين لو ليح يحس بقار اهي ايادو وليبا مدن مدى قود اها شعبك لطورا اي لغو سوقر الدولد النبض اي نرول وا ارقاقح اي انفرير ايو يري عبد النور اسلامركاسين سياسي عان اهي او سيحون او ويرد اي دولد النبض اي نرول سيكا سبها اهاتي مامولك النبض اي نرول امي حس بقى النبض اي نرول ايا قبي اهان بمال ما حرية دا وحيابا اد بدن داه فور اسلامركاسين قبي اهان ببورر كيكو قرتي مقعودة iyagoo oo markaas ta ku dhawaaqaya dawladda nabad iyo nolol maadaama loo baahnaay dawladda Soomaaliyeed dhinaca kale madaxweyne Daniyo qaaday shirki madaxweyne Farmaajo oo ku baaqay ee Muqdisho isla markaasina war xasaasi ka soo baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Daniyo ayaa qaaday shirki oo ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee la waqtiyeeyay inuu Muqdisho ka dhaco 5 ilaa 7 July Daniyo oo ka hadlay xuska munaasabada 2 Luulyo ayaa shaaca ka qaaday inuu u hoggaansamay baaqi baarlamaanka Puntland ee ahaa inuu ka qayb galin shirkaasi golaha wakiilada Puntland ayaa maalin ka hor waxay soo saareen 13 qodob oo mid ka mid ah uu ahaa madaxweynaha Puntland ka baaqsashada shirka madaxweynaha Farmaajo ku baaqay kadib markii sida ay sheegeen golaha shacabka uu isdhexgeliyay doorashada 2020-ka iyo metelada gobolka Banaadir waxaan soo dhaweynaynaa baaqi ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishan 6-aad ee 2020-ka talaabadooda ayaan ku sheegaynaa anigoo ixtiraamaya hay'adaha dastuuriga ah ee Puntland ayuu yiri Mr. Dani waa in dalka laga joojiyaa siyaasadaha danaha ku dhisan ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummada Soomaaliyeed ayuu yiri Mr. Dani madaxweyne Dani ayaa sidoo kale ku baaqay in doorashada Soomaaliya ku dhacdo waqtigii loogu talagalay waxaana uu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu iska ilaaliyo boor isku qarinta
oo sida xun wax u doonayo oo aan iska horkeenin iska horkeenin shacabka Soomaaliyeed walaalaha iyo xildhibaanada fursada siiyay inuu madaxweynaha ku noqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxay Muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ah in magaalada madaxdii noqoto, sidoo kale waxay ku sharfeen maqaam iyadoo gaar u ahi oo inta kale magaalooyinka Soomaaliyeed la wadaagin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo inuu boor isku qariyo oo uusan si xun wax u doonin oo shacabka walaalaha iyo xildhibaanada fursadda uu madaxweynaha ku noqday siiyey uusan iska horkeenin, joojiyana falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso fashilinta qabsoomidda doorashooyinka dalka 2020-2021, ayuu yidhi Mr. Saciid Dani. Puntland ayaa ceeb iyo cambaareyn xooggan kala kulantay diidmada ay ka muujiyeen in dadka Muqdisho ay matalaad ku yeeshaan aqalka sare, taas oo lagu macneeyey inay muujinayso sadbursiga mar kasta lagu eedeynayo Puntland.